بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay qalin jabinta maanta waxaanu halkan tababarka ugu soo xidhnay oo juhdi dheer iyo dadaal dheer kadib oo runtii aan waqti badan gelinay xilliyo badan soo marnay waxaanu maanta tababarkii halkan dugsiga General Farxaan Maxashwaan ugu soo xidhnay dacfadii saddexaad ee ciidamada dib u xoreynta gobolka Sool Sanaag iyo Cayn runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan hablaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabadan saraakiisha gudoomiyaha iyo dhammaan dadka deegaanka ee ka soo qayb galay munaasabadan runtii markaan waxaan bilaabanay waa nalaga yaabnaa wax la islahaa suurtoobi mayso sideedaba dadku hadduu go'aan ku gaadho inuu wax qabsado isagaa dawlad isu noqda dadku hadduu isla kaashado oo wax isla qabto wax walba wuu samayn karaa qofka bini'aadanka ah hadduu la yimaado hami iyo dadaal iyo fikir meel walba wuu gaadhi karaa waxaan aad ugu hambalyaynayaa ururka dhiirane oo aan maanta halka tababarka ugu soo xidhanno oo runtii juhdi iyo dadaal dheer saraakiisha iyo macallimiinta iyo tababarayaasha oo noogu soo dulqaatay duruufo aad u adag aad baan u mahadinayaa ugu bogaadinayaa gobonnimada waxa la dhahaa waa wax adduunka waxa ugu qaalisan waa gobonnimo qofku wax naftiisa uu kaga gamo intuu naftiisa u huro uu kaga gamco oo u qalanta naftiisa waa gobonnimo iyo xorriyad waxaanu maanta halkan idinka cadaynaynaa qadiyadayada iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada amniga deegaanka iyaga inaan cidna magan uga noqon doonin cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wada inaanu gacan biro kaga hortagi doono waxyaabaha nagu kalifay inaanu iskaa wax u qabso aanu ku shaqayno markaanu aragnay dhiigga iyaga iyo maalayacni ku daadanaya oo maalin walba ama laba beelood oo isdilayo wax isku dilayaan aan la garanayn ama wax dilay la garan waayo gobolka iyagii habeen iyo maalinta qof lagu dilo wax dilay la garan waayo waxaan go'aan ku qaadanay inaan dib dambe u daawan dhiigga shacabka iyagoo daadanaya fikirrada guracan oo shisheeyaha iyo cadowgu inoo soo jiiday oo kala goynta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed inaanu ka hortagno baanu ballan ku qaadanaa oo aanu waliba talaabo sharci ka qaadno haddaad arki jirteen kuwa qadiyadoodu ay lacag tahay oo la gorgorin karo waxaan ballan idin qaadanaa inaanan ka leexan wadada saxda ee aan ummadayada ku badbaadinayno waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan intii madasha ka soo qayb gashay bahda saxaafadda dhammaan saraakiisha ciidanka iyo macallimiinta hablaheena sharafta leh oo runtii meeshaanu ka dhiman weynaya iyo dhammaan bulshada rayidka ah oo deegaanka daafihiisa kala duwan nooga soo baxday aad baad u mahadsantihiin